waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho dib ugu soo laabtay wafdigii dowladda federaalka Soomaaliya ugu qayb galay dhageysiga go'aankii maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ kiiskii badda ee u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wafdiga oo hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar waxaa garoonka diyaaradaha ee aadan cadda ku soo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo warbaahinta kula hadlay garoonka, ayaa sheegay in la qaatay dacwadda Soomaaliya, halka dhinaca kale Kenya uu sheegay in laga hor yimid waxa uuna u mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gabi ahaan ummadda Soomaaliyeed. Guul baynu joognaa, maanta waxaynu joognaa goor Soomaaliya ay leedahay bad xaggeedu cad yahay, kaxeexan yahay, sharciga caalamiga ah lagu sugay, aynu guulaysanay, taariikhi ah ay tahay inaynu ku faraacdayno. Guushaasi waa guul dhammaan shacabiga Soomaaliyeed u soo hoyatay, dowladda Soomaaliya u soo hoyatay, xukuumad iyo shacabba u soo hoyatay. Soomaaliya way guulaysatay saddexda heer ee badu sahaybana Soomaaliya ayaa ku guulaysatay doodihii iyo dacwadii maxkamadda caalamiga ah. Haddaad u daba gasho tallaabo tallaabo, mar walba waxaa la qaatay doodii Soomaaliya, waxaana la buriyey oo wax magama jiraan laga soo qaaday, lagana dhigay doodii Kenya ay ku doodaysay. Mahadcelinayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 4 sano barhkii si dhow dideeyadii ama ergadii qaabilsanayd uun ahaantii ula socday dacwadda badda, oo xataa dokumentiyada la dirayo ama jawaabta la bixinayo nala rifiyu garayn jiro, nala akhriyi jiray, nala sixi jiray. Hadday idun geeddisocodka dacwada u fiirsataan, Soomaali mas-uul kastaa doorkii kaga aadanaa ayuu ka qaatay. Shacwiraha Soomaaliyeedna waa u dhiidhiyeen, waa u kaceen, way u sare istaageen. Bahda saxaafadda doorkay lahayd bay ka qaadatay. Maanta xaqaynu leenahay baa jira dhinaca wanaagsan ee wartabinta aynu ka shaqayno. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa 12-kii bishan Oktoobar go'aan ka gaartay kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo diiday dooda ugu weyn ee Kenya ee ahayd inuu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo la barbar ah xariiqa loolka. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City, magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.